waddanka Jabaan oo ka mid ah qowdaha caalamka ayaa waxa uu doonayaa inuu ka helo magaalada Birbirey ee xarunta gobolka Saahil Saldhig Military taasi oo Soomaaliland xukuumadda iminka joogtay uu mudane Muuse Biixi Cabdi ka yahay garwadeenka marti uu uga noqday Jabaan ayaa waxa uu ku leeyahay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Saldhig Military halkaas oo uu jecelaystay inuu ka soo digo rogto danaha uu kale yahay bariga Afrika oo Jabuuti uga ururi waayay ayaana kalifay inuu waqtiga kan weydiisto Soomaaliland Saldhig Military oo ku yaala magaalada Birbirey ee xarunta gobolka Saahil labada dhinac ayaa waxa uu socdo wada hadalkaasi oo ay ku meel dhigayaan sidii loo siin lahaa saldhiga ciidanka iyo sidoo oo kale Soomaaliland wixii ay ku bedelan lahayd Xogo kale ayaa jira oo aanu helayno kuwaasi oo sheegaya Jabaan iyo Jabuuti inay waqtigan xaadirka isku sanbannaano inuu ay doonayso inay ka digo rogato saldhiga ciidan ee ay halkaasi ku leedahay dhinaca Soomaaliland ula guurto. Waxaana la filayaa wifti heer qaran ah oo waddanka Jabaan ka socda inuu Soomaaliland soo gaadho bilowga sanadka 2023. Wada hadalka labada dhinac socda ayaa waxa fududeeyay oo qayb libaax ka qaadanaya waddanka Taiwan oo xafiis ku leh magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Waxaana maalinba maalinta ay ka dambeyso isoo soo taraya hunguriga uu caalamku ka qabo xasiloonida iyo nabadgelyada waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ka jirta. Iyo marin biyoodka muhiimka ah ee ay ku taalo marsada Birbire ee xarunta gobolka Saahil. Wada hadalkan jawiga hoose ku socda ee Jabaan iyo Soomaaliland dhex maraya ee ku aadan dhinaca iskaashiga militariga iyo saldhigga ay ka doonayso magaalada Birbire. Ayaa Soomaaliland chaanis weyn u ah haddii ay ka faa'iidaysato waxaana uu wax weyn ka qaban doonaa aqoonsiga ay raadinaysay 2030 sannadood ee ugu dambeysay. Iyadoo ay waddamo kale oo quwadaha caalamka ka midiina hunguri ka qabaan marsada tan Birbire ee ku taalla marin biyoodka muhiimka ah. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed